أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك سدوني دعالة ذلك جوكتان ومركلة يبرنامج شديني أتكلم سعوتين أيرو تي في وبرنامج عصوبة نوغم بقعدرني هروة ومانتا وأنو كسو غالون دونو قبل كهروة يا نواحي جيسا يو تاريخ دي يواياه وصومري برنامج هروة مانتا وحاين نوغم مرتيا غالين مال جوهر غالين لي وكمدا الدوركا بلسادة أرليا aya maanta barnaamijka inagu martiya aan mudana jawhar aan runtii waxa tan in aad ugu dhundalalo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba DDS ama golaha ama deegaankaasi Soomaali Galbeed ee waxaan doonaynaa maanta in wax ka weydiino dhowr arrimood oo runtii aad muhiim u ah midka koowaad ee aan darka kugu soo dhaweynay waxa weeyaan bal gobolka Harawa taariikhdiisa iyo waayuhu soo maray bal wax nooga sheeg soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ايرو تي في ورد السلام يا بركه هره اد بان كاغه ما هدل لي ان برنامج ريغو سو نعسنتي وان كفرح سنه ما انت ان ارمها ان ددك ديغانكا ان سوماليدا ان بل وحي ان كوغه هيا واخ كتا تارتو ان خاصه ان غوبلكا ان هرو ان اورنتي ان انو و يرهد غوبل بان و يرهايو غوبلكا ريمم با يرهدا ان شاء الله wadari doona dhawaan marka run ahaantii horta guud ahaan macnaha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida dewa wadul taariikh weyn le runtii oo de dulka harawana waxa kamid yahay dowlad deegaanka Soomaalida kamid yahay waxa deegaankan dewa deegaan runtii la qabsaday oo dadku aanay choice kooga ama rabitaan kooga kaga mid noqonin dulka Itoobiya wey oo taasi waa wax cad oo cidna isku ma dafri karto sida ay tahay haddana mar kaliya deegaankan dowladda Itoobiya may wada qabsan uu kala dambeeyay oo ilaa 3 jeer bay kala qabsatay jiidan waxa ugu horeysay diradhaba iyo agaarkeega waxa ku xigay gobolada kale ee dhinaca koonfurta oo marka dambe oo iyagana ogaadeen looran jiray qaybtan kalena waxa looran jiray ilaa herer iyo jiidan herer gabal isku dhin jiray inta ugu dambeysay la qabsadeen waxa ay reserve area ahayd oo dhowr iyo konton kii ahayd marka gobolka Harawa wuxuu ka mid ahaa ama dadka reer Harawa waxa ka mid ahaayeen dadkii reserve area ka mid ahaayeen ugu dambeyntii dowriyo kontonki dowriyo kontonki la qabsaday ka midahay Ethiopia English ku kulay jiin ka midahay runtii waqtigii ugu horeeyay ee si buuxda macnaha boqorka xayla salaasi oo markaa dalka xukumi jiray oo waqtiga dambe reserve area la bixinayay xayla salaasa lagu xukumay laakiin waaga hore ee heshiisyada hore ee macnaha lagu qaybsaday dalka Minilik buu ahaa ninkii heshiisanay 1897 heshiiskii qaybaha Soomaalida dhulka Soomaalida qayb ka mid ah lagu wareejiyay waqtigaas ahayd laakiin deegaanka soo ka reserve area hawd iyo macnaha ya awbare awara ya awbara xukumi jirtay dhowr ka tokiba marka waqtigaas ba ahayd markii ugu horeysay ee si buuxda ay Itoobiya ugu soo magacaawdo cid ama barasab ama gudoomiye dheh ay ugu soo magacaawdo wuxuu ahaa ninkii xilliga loo soo magacaabay wuxuu ahaa nin Eritrean u ahaa oo waxa loo oran jiray Mengistu Nawai baa loo oran jiray walaalkii oo Germala Nawai loo oran jirayna wuxuu haystay isuna qaybta qaybta Eritrea haystay marka asmar u fadhiyay marka Mengistu Nawai waa ninkii sameeyay goboladan iyo degmooyinkan ku bilaabay buu hay sameeyay buu dowlad deegaanka Soomaalida marka halkaas waxa ka soo galaysa macnaha qaabka uu ninkaasi u sameeyay deegaan walba wuxuu ku soo sameen jiray mana odaygiisa ama suldaankiisa ama ugaaskiisa ayaa soo marin jiray dabeeto waa soo qiimeyn jiray populationka iyo
deegaanka iyo dibadna halkaas meeshii degmo u qalantaba degmo loo magacaabi jiray marka inagu oo runtii focus ka saarayna deegaanka Harawa ba halka dadku waxay u baahan yihiin wax ogey bal ka ogaadaan u bildhaamina amaano iftiimino sababta deegaankan degmooyinkan aw bare iyo dambal iyo degmada hadda iyaduna cusub dhar wanaaje oo inay Harawa ugu magac daray laakiin anigu waan u aqaano janno gaaban sababta ay gobol u noqon waayeen maadaama population badan ay ku noolaan juqraafiyahan dhul ballaaran ay yihiin oo marka tagto waqooyiga magaalada yah yani xarir dusheeda wey dhinaca kalena ay jigjiga kaabiga ku hayaan xagga kalena ay degmada xashin ay dariska yihiin marka waxaan isweydiiyaa sababta ay deegaanka intaa le'eg oo dhanka kale macnaha galbeedka ay ka yihiin jaarsada degsiyihiin jinacsani iyo jiida sababta ay gobol u noqon waayeen baad isweydiinaysaa deegaanka intaa le'eg oo populationka intaa le'eg ku nool marka arrintaa markaan dabagalay aan baaritaan ku samaynay waxaa noo soo baxday waqtiga ninka minister Nawaay markuu soo maray deegaankan ay degan yihiin dadka reer Harawa ama Samaroonka ama Gedabuursiga suuq qofba u yaqaano qiimeyn buu ku sameeyey ilaa lix meelood buu markaa degmo ahaan u asteeyey inay noqdaan waqtiga xurguf badan baa runtii jirtay oo khilaafkii uu gumaysto ka dhex abuuray dadkan baa markaa taagnaa oo waa kii dee ugaasyada iyo isku daray bulshada isku war keenay ee ugaasyo kala duwan u sameeyey ugaasyadii qaar ingiriiska la safteen qaarna boqortooyadii Itoobiya xayla salaasi ayay wada shaqayn la yeesheen kadib marka halkaa khilaaf weyn baa macnaha boqortooyadii dadka adal ama arliya macnaha saameyn weyn ku yeesho ballaaran taasi waxay keentay markaa inay ugaasyadii markaa waqtigaa dadka u telinayay ama odayaasha u telinayay oo xilligaa waxaa joogay ugaas roobla joogay allahu naxariisto markaa deegaankaas soo maray ninkii minister Nawaay uu qiimeeyey ilaa lix meelood uu asteeyo intaas soo meelood ba degmo u qalmaan ugu dambeyntana gobol bay noqon lahaayeen waayo aw bare waxay ahayd meesha ugu horeysay ee degmo ahaanba loo aqoonsaday bahay first yeah kadib markaa ugaaskii xilligaa joogay yani taariikhdu de marka taariikhda ka sheekeyso waxaan u badantaa runtii laakiin xaqiiqada lagama gudbi karo ugaaskii xilligaa markaa joogay oo uu arkayey in dadkan ay waxoogay kasii farabaxayaan ama ay taladiisa ogolay wuxuu soo jeediyey inuu hal meel ka xukumo markaa dadka halkaa meelna markaa degmo uga dhow halkiina aw baray markaa ahayd oo markaa bara saabkii ama wakiilkii deegaanka Soomaalida oo minister Nawaay ninkii oran jiray shantii meelood kale uu calaamadiyey oo goobtii iyo bajetar meel oran jiray ka mid ahaa Shabeelle iyo Araabi iyo Lafaciise iyo deegaan caynkaas ahayn dhul caynkaas wuxuu soo jeediyey markaa uu yiri shantaa meelood kale waxay noqonayaan mikitil baa oran jiray waxa la fahmay shaqada mikitil degme suge ama uu sharaxan degme uu sharaxnaayaan kaa uu barna degmo ka dhigay markaa kadib sidii baa waqtigu ugu dhacay dhulkii meesha kale iyaduna degmada loo aqoonsaday waxay ahayd dambal ninka dhowr iyo lixdankii maya malaniya taarikhdan afar iyo lixdankii ahayd ayaa isaga iyo walaalkii oo niman aqooyahan ay ahaayeen oo dee wax soo bartay oo loodkii waxay ahaayeen John F. Kennedy bay ahaayeen ninkii loo jira madaxweynaha Mareykanka ahaa su class bay ahaayeen oo ninkaasina waxay haystay qaybta Eritrea ninkana qaybta Soomaaliya waxay isku dayeen markaa inay afgambi ku sameeyo boqorkii markaa jooga xayla salaas markaa dhibaato boqorkii baa daldalay oo afgambi fashilmay uu noqday sidii baa markaa dhowr ilaa uu ku dilay ninkaas oo boqorkaas ku daldalay todobaatan iyo afartiina waxaa qabsaday dalka mingista ku qabsaday afgambi military dhibaatana meel occupation oo la qabsaday buu ka dhigay haba yaraatee wax kale oo gobollo iyo degmooyin oo la magacaabay ma jirin marka taas kulli waa taariikhda ay deegaankaasi leeyahay
ويهي أن وين هدينو كسي قدمنا كل تاريخ بادو بلارن أيو جزاهان دول الدجاج كما سمعلك البدلة هاي جارهان قبل كمان تفافن لو يقان الججج أما ده هروي ين واحد قاسي أن واحد ترتا أن قبل كو إن بدن مركز لقاه لنا يو ترك ترى ضدك قبل كفافن وحلي هذا ومليون يو هدان قلتنين دور بغلقون صدق دلول الله بدلولنا قبل ك يعني الدجمدة أو بر يو لفعيس يدر وناجي قوتي يحرقيل يركاسي أي كصوبان marka tirada inta la eego marka la eego iyo wax soo saarka xagga canshuuraha een bal iyada maxaad inoo sheegi kareysa marka la yiraado dhinaca wajale iyo dhinaca darwanaaje iyo dhinaca oo barre meelo badan oo dakada qalana ha jira arrimaha ayaga maxaad inoo sheegi kartaa een orda runtii een sida taariikhdu xusay sida oo barre marba ay ahaan jirtay wajalada ee wajalada ee maanta oo kale ee ahaan jirtay een oo ay ahayd marin la soo maro een wasaa sheegayso oo deegaankan population badan baa ku dhaqan een macnaa waxaynu ka hadlaynaa waa facts way macnaa een macnaa consensus ay sameeyay een gudiga diwaan gelinta ama doorashooyinka ay sameeyeen international ethiopia electoral board of ethiopia la yiraahdo nebel oo soo gaabiyay een 2017 kii uu sameeyay een labada een degmo ee dambal iyo aw barreen marka ahaayeen wadarta guud aan ka soo helay xogta halkaan ka soo helay waxa weey waa 502,078 qof weey waa 502,078 aan 278 qof aan marka population ka waa 2017 ka waa 5 sano ka hor marka ee inta waqtiga ilaa haddana waa muddo badan ba ka sokeysay dadku hadda inta waa ka badan yihiin waayo barakac kuma dhicin cudurrada kama dhicin dadku inta way tarmayaan oo deeway wax dhinta mooyey wax dhalanaya badan dadku marka hadda inta waa ka badan yihiin taas waa xagga populationka xagga macnaha cashuurta ama dakhliga ay soo xireeyaan degmooyinkani qiyaas ahaan san ka soo helay hay'adda cashuuraha ama xafiiska cashuuraha een 2019kii een waxa weeyaan 57 million birba soo xireeyaan 70 million oo birba soo xireeyaan een inta ugu badan degmada oo barra soo xireeyso oo 30 million ah een 17 million waxa soo xireeyso degmada dambal marka een marka degmada een cusub oo iyadu marka aanan wali si fiican loo fariisinin aanan xataa la kala xadxadeynin degmooyinka kale ilaa 5 milyan 6 milyan baa 7 milyan meel ah iyo qiyaas tahay laakiin wadarta guud waa 7 milyan wey marka population ahaan waa sida dhaqaale ahaan waxay soo xireeyaan degmadaasi waa caynka waxay ka dad badan tahay gobollo badan oo deegaanka ku yaalay ka dad badan tahay oo waa xaqiiqo ah oo jirta waxay ka dakhli badan tahay ama ka cashuur badan tahay gobollo dhowr ah ayay ka dakhli badan tahay oo cashuurta ay badan tahay kasoo saarta laakiin haddana haba yaraatee dadka inta cashuurta laga qaadayo wax ku soo noqday haba yaraatee ma jirto waxa weeyaan cashuurta deegaanka macnaha miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka helaan waxa lagu qiimeeyaa ama lagu sarjaraa populationka wey markay soo gaadho deegaankana waxa lagu base gareeyaa degmo yani halka ay dadkan mushkiladu ka jirta wey marka hore waxa weeyaan markay deegaanka soo gaadhaan degmo lagu qiimeeyaa dadka cashuurta ugu badan bixiyey halkaa waxa ku dhacaysa xaq darro ma cadaalad darro ay kala kulmayaan waxa la leeyahay hadhow tole waxa tiin hal degmo ama laba degmeed iyagu cashuurta ugu badnaa oo gobollada marka laba gobol saddex gobol isku dara qaar kood ilaa saddex gobol la isku dara qaar kood ka cashuur badan oo ka population badan tira ahaana wasaa sheegi soo gobolka faafan saddex dalal oo labo waxay noqonayaan degmooyinka aan ku sheegay waana wax jira wey waayahay runtii waxyaabo badan oo halkaa ku jira su-aalo u baahan baa jira oo barnaamijyada intaan kusoo qaadan doono muddo iminka sanado badan laga joogo intii uu joogay maamulkii cabdi maxamed cumar waxaa jirtay dood maraykanka lagu qabtay oo ahayd in gobolka Harawe loo aqoonsado gobol safaaradda Mareykanka warbixin ay soo saartay oo Ethiopia waxay sheegeen magaalada Wajale oo gobolkaasi hoos iman doonto haddii gobolka Harawe uu go'o
inay go'doon noqon doonto gobolka faafan oo uusan lahaan doonin dakhliga iminka uu helo. Arrintaasi ma ka daba tagteen ka aqoonyahan ahaan hageysi ku dambeysay sheekadaasi ahayd in Harawa gobol gooni ah uu isu taago? Horta runtii meeshan horta arrintaas sheegaysa waa jirtaa, waa su'aal muhiima. Waxay ahayd waqtigii la isku dayay 2012-kii bay waqtigii cabdiilay waxaa madaxweyne ku xigan ahaa Mawlid Haayir. Waa waqtiga dadka reer Harawa is-abaabuleen ay damceen inay gobol helaan xuquuqdooda, macnaha hadday tahay miisaaniyad, hadday tahay mansab dowladeed, hadday tahay mashaariic. Anaa waxaasoo dhan waxay kagaxdhin degmooyin iyo gobol inay helaan bay kagaxdhin, hadday tahay shaqo abuur, waxaasoo dhan waxay kagaxdhin inay helaan 2012-kii bahayd waqtigaasi. Oo runtii waa sheeko dheer, laakiin arrintaa waxay u tageen ilaa dowladda dhexe ee Addisooba iyo ula tageen. Markii dambe waa lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo Cabdi Ilay xukuumaddiisii iyo odayaashii waa lagu dhexdhexaadiyey. Cabdi Ilayna markaa odayaashii wuxuu ka daba diray madaxweyne ku-xigeenkiisa Mawlid Haayir sidii bay ku soo noqdeen oo in codsigooda loo aqbalo ay ahayd nasiib darro markii ay soo noqdeen. Waa u aamusay iyaguse waa u gudbiyeen gobolkoogii iyo wixii ay yani inay gobol helaan waxay xaqa u lahaayeen oo muujinayay u gudbiyeen. Laakiin nasiib darro arrintaasi waxay noqotay khiyaamo oo Cabdiile ku sameeyey odayaashaabay noqotay. Marka aad arrintan u kuurgashana dee waa is weydiinaysaa su'aalaha, war meeshan population kitaa ku nool yihiin, cashuurta intaa la leeg bixinaysa, ee u qalantaa sababta ay degmooyin u heli laayihiin magaalooyinkan waaweyn, Lafa Ciise kamid tahay, Gogta kamid tahay, Shadheer kamid tahay, Jaarar kamid tahay, Araabi kamid tahay, yani Leyla Kaal kamid tahay, Dhamal kamid tahay, yani magaalooyinka intaa la leeg sababta ay ama ismaamul magaalo u heli laayihiin ama ay u heli laayihiin degmo waa is weydiinaysaa. Taasi su'aalaha wax kaaga jawaabaya jiraan oo ah inaanan meeshan miisaanka cadda la saaraayo ma aha, yani waxa aan ka hadlayna maaha, waxa la saaraayo mid qabiil wey. Taa waxaa ku cadaynaysa magaalada Lafa Ciise waxaa ku dhow meel magaalo yaroo la yidhaahdo Haroris waa tuulo adigu hadda magaalo kuma sheegi karo, laakiin waqtigan arkay anigu tuulo yar bay ahayd oo 4 gargaarood ku yaalaan maqaaxiyo ku yaalay. Cabdiile wuxuu ka dhigay MCH, buu ka dhisay, dabeedna wuxuu ka dhigay degmo. Jaarre waxaa ku dhow magaalada Tulli. Dee laba meelood isku mid ay ahaayeen. Tullina degmo ka dhigay, Jaarrena sideedii buu ku daayay, Haroreysoon u qalmin buu ka dhigay degmo. Dad ahaan dadka way u qalmaa, waan u haneynaya, laakiin magaalo ahaan markaad egtay, iyaga isku egtay magaalada magaalooyinka dariska la tahay degmo ka dhigay. Lafa Ciise oo magaalo weyn oo caasimada oo xataa tartankii magaalooyinka markii la qabtay sanadkii hore laba sano kahor bahay magaalada koowaad bay ka gashay tartankii. Markaasaa la yidhi yani inay jigjiga u dayso ayaa laga baryey, maadaama jiga caasimadii tahay dalka. Maxay jigjiga u daynaysaa marka? Yani tartan baa la qabtay, magaalo ahaan baa loo tartamayey. Magaalo kadib waxay soo bandhigaysay wax soo saarkeega, wixii ay ku leedahay ma garanaysaa, ay qiyamkeeda soo bandhigaysay, ciyaaraheeda iyo hindaheeda. Marka number one bay runtii gashay, waayo waxaa garsoorka ahaa dowladda dhexe markaa joogtay oo garsoorka ahay. Marka cid kastoo aragtaana way dareemi kartaa, wayna aragtaa inay meeshan aynan jirin miisaan cadaaladeed inaanu jirin, laakiin ay tahay wax kale wax dadka lagu qiimeynay ama deegaanada lagu qiimeynay, taasina waa xaqiiqad jirta wey. Wayahay, waynu kasii gudbi doonaa insha allah. Waxaa jira runtii dhowaan saad sheegtay iminka magaalooyinka guud ahaan Itoobiya ay ahayn tartankaasi adaanan qaldanayn. Marka dhowaanna waa kii ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy waa kii yimid. Marka waxaa jira iskuday odayaal iyo dad badan oo mutacalimiin iyo siyaasiyiin ay wadeen arrimahaasi oo dhan markaas kusoo xooriso, iskudayadaasi weli miyay socdaan in arrintan gobolkan gardaadintiisi iyo gobolnimadiisi in la raadiyo, mise arrintaasi waxay noqotay midii uu isku jabtay? Maya, dadaaladaasi weli waa socdaan. Mid kuwa joogsanayana maaha ilaa dadkan ay helaan xuquuqdooda ay rasmiga ah.
لكن دبا توين كتيرا واحد كمل ان دات كنت بدنا انا وغي مثلا ان دغمدن دمبل هي دغمد او بره ان waxa weeye aan iyo degmada Janna Gaaban aan waa oqaanay Cabdiiray magacii gobolkii loola tigay uu bixiyay oo hore uu magac daray aan labana waxay ka tirsan yihiin aan iyo ismaamul magaalada ismaamul magaalada wajhalaba waxay ka tirsan yihiin gobolka faafan sax dambalna waxay ka tirsan tahay gobolka Shiniire sax sababta yani dadkan aan loo kala soorayo ee magaal gobolada loogu kala daray si awoodooda loo weeqo aanay gobol horta u helin inkasta oo intan kaliya ee faafan ka tirsan gobol u qaranto laakiin haddana taalaftigeygu waa sababta sababaha ay kamid tahay waxaad arkaysaa aan metelan gudiga doorashooyinka markaad eegto bogooda aan xilliga doorashada degmada Dambal waxay ka tirsan tahay faafan aan doorashadu markay dhamaatana waxay ka tirsan tahay aan Shiniire sababtu wax kale maaha wasi aanay dadkani u helin laba goob doorasho oo laba xil dhibaan oo federaalka u galaa ay u soo saaraan oo Dambalna ay u yeelato goob doorasho xil dhibaan federaalka ka tartamo aw barana ay u yeelato goob doorasho xil dhibaan federaalka ka tago markaas aan leeyahay hal waxaad isku tihiin hal goob ama hal musharax baad soo saarisaan laba gobolna way ka tirsan yihiin bal cadaalad darrada wasan ku sheegay inta lagt dadkuna inay ogaadaan ay u baahan tahay marka in arinta gobolkuna waa arin socota in hawsheedana lagu jiro insha Allah waa la helayaayo as soon as possible insha Allah waa la helay in intaan qodobka ka bixin in gobolka Harawa hadii uu gobolnimadiisa helo sida ay dood badan hore jirtay in dekadaha qalalan marka gobolka Harawa la wareegaya arintaasi in maxaa ka iman kara isleedahay ama xaggaasi ma jira culays la dareemayo inuu iman karo sababaha loo ragaadinayo inuu gobolkan gooni u istaago طبعا horta way jirtaa oo waxa weeyaan dadaqaalaha ugu badan magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan wuxuu ku tirsan yahay ama dowlad deegaanka badi waxa ku tirsan tahay jiidan degmada oo raama gobolkan Harawe ku tirsan tahay dhaqaalaha ka soo xiroda ayay ku tirsan tahay marka taasi waa waxyaalaha xiyaali Cabdi Ilaah hata ka fikiray inuu dhunta wajala ku xidha madaxtooyada uga dhigay Ismaamul magaalada uga dhigay gaarka ayay kamid tahay waxyaalaha ilaa hadda uu ka warwareegayo Mustafa Akhtar in gobolkan Harawo uu gaar noqdana qayb ay ka tahay oo waxa weeyaan culaysyo badan baa jiray isaga laftiisa oo xagga dambe ka taagan laakiin mar walba waxa ku xidhan tahay dadka dhulkan degan ee gobolkan degan bay ku xidhan tahay sida ugu hagar baxaan ay arintaasi ugu dhigiradaan ee isugu soo baxaan ee isugu habar wacdaan ee ay u doonaan xaqooda ku xidhan tahay aan ha waan arin iyo ku xidhan runtii aan wayahay aan ciyaadada kana gudubno saaxadda sheegtay dad aad u tiro badan oo gobolkaasi ku kala jira labada degmo Dambal iyo Awbare ama labada gobol ee Shiniire iyo Faafan aadan yiraahdo ama degmada Jigjiga ee caasimadda yani umada Soomaaliyeed meesha degan dhalinyaro badan iyo qoyaha badan baa jira marka waa maxay dhaqdhaqaaqooda ay wadaan ama waa maxay ujeedada ama hadafka ay mar walba dowladaha yimaado isbeddelada hadda Mustafa Akhtar baa jooga bardhahaas waan ogeyn inuu gobolka jameelo badan u tagay balan qaadiyo badan inuu sameeyay baan ogeyn jaamacad in la dhisayo MCHO wixii xagee marayaan xageysa ku dambeeyaan oo qodobkan ka gudbeyna horta runtii sidaad ogtahay Soomaalidu geystay doontaa joogan meeshii doonta ama mulaano madaxa ka noqdaa gabigoodu yani aragtidoodu waxay ku bays gareysan tahay kaliya inay kursigana ilaashadaan hantina dadka ka urursadaan laakiin wax horumar inta badan ma sameeyaan hadday sameeyaan qab cadaalad uma sameeyaan metelan imika dhulka aan kaaga sheekeynayay dakhliga inta lag soo saara gobolka Faafan buu ka tirsan yahay madaxtooyada kama fuga Mustafa Akhtar hore uu balan qaaday inuu deegaankan iyo dhulkan soo marayo liis ku soo arkay dibadda oo soo qiimeeyay waxa uu qalmaanay ay helayaan waa laba sano ka hor mar kursiga yimid dadka hadana saddexba ku dhawayn imika meesha kaliya ee uu tagay hal mar uu tagay waxay ahayd inta jigjiga ku dhawu tagay waa la faciisay iyo awbar uu tagay
يوشي ديرو سيخاصة بكتلي و ضروري دانتو بدي إنو تغو سف عكتي سيلا بنوحي هاد مركي أو رئيس الوزراء يتوبي مدلا فريس سنة دور كدوي لكن ولي ديغان كي قبل كحروة عقم تشوتشين دقمة الدنبل قبل كاشن إلو كلمة مالها قاروات تغي لكن ولي دقمة الدنبل حتى عقم تشوتشين صوتو أدي وح مشاريع وكفو ليو كصوفر عمام تشوتو ها ان دغمون كان ku sheegay oo dhan wado male eel male caafimaad male waxa weeyaan iskoolada iyaga dhistay 288 iskool baas ku yaalay dugsi hoose dugsi sare dugsi dhexe marka la isku daro 100 kun arday weeye waxa uu qalmaan jaamacado kulliyado in laga dhisay qalmaan waliba kuwa beeraha ugu muhiimsan ayaa uu qalmaan en yaani haba yaraate en waxa weeye wadadka ugu badan ee wax bartay iskoolada ka soo baxay ayna shaqo helanay xaq en xaq u laha en و ان دو واحد اركيسا ان انو جيرو عيري بدن بدن اركيسا او ان معناها هدي ودت هاي هدي انفراستراكشر كي لا فلين لهاد دولكاسي ان اوليبا غوبل كفافان كاميلا ميلها او دو دو ان واحد اركيسا ان اي جيرتو يعني ان ظلم باهسن او رونتا سوريسو ان دو واحد دتكن او سي دول قادن كريان ما يدو ميلها كدروك سنة كفوك ان اتكتيا ادرك يسو يعني مشاريع ده استنى كان حتى كلي انت وجو جرت ان دوي واه ويان الا دور جدبا يا كجرو ولا سمني اسكو خريا غوبلدا كلي دغموي كلي اسكو خريا واي هي ان وان كغد بنا قضب كان غب غبدي ايان كوسي سيقيندا ان مودن اي waxaa jiro ان دغمده دمبل او غوبل كشينيلا ان كسو حد غوبل كا لو بخي سيتي وان جعل سيتي نتا بور كترسن بورها كيا لا غوبل كشينيلا een waxa jira shaqaaqooyin iyo arrimo ka dhacay degmada Dambal iyo Nawaaxigeeda iyo dagaalo oo dad badan lagu xirxiray ee qaar kood inkastoo leh hadda wala soo daayay waxaan la soconaa ciidamo badan oo liyo police in halka la geeyay wala arrimaha iyo bulshada wax u dhaceen iyo halkay wax marayaan anaga iyo daawadayaasha nala wadaag een orderuntii waa su'aal muhiim ah een wana arrimaha runtii arslaahay oo wacdo weeyeen ama gundhoogba weeyeen barnaamijkeenan een arrimaha cusub ee hadda kasoo cusboonaaday ee gobolka ama degmada Dambal ee Dambal horta waa degmo ee runtii ee kulmisa ee laba beelood oo ee taariikhda intaan ognahay yani ee iskarab degana waligoodna iskarab degana doona ee waa dad isdhala oo ee inta badan yani wiil iyo abtigi iyo sadogi iyo seedigi iyo habreerti ee wax walba isku gala ee sidaa tahay haddana qardabe iska ma dayaan oo deewa qabiil iyo ciladiisa oo marka aanay bulshadu ka dhisnayn in dhinaca aqoonta in maadiga ama tadiiniga midna waxa oran karna in wali waxa ku jiraan yani waqtigii sabr iyo jahiliga ku jiraan oran karna oo in yani maamulada in oo macnaheedu haddii nabadooda laftigu caga badan yani marka kuma taagnaanayso maadaama in maamulada meelaha ka shaqeeyo laftigu aanay ahayn in kuwa u taagan een bulshadan horumarkeeda ay yihiin kuwa oo yani u taagan een danahooga iyo kursiga ugu taagan yihiin marka waxa yani si fudud uga faa'iideysan kara oo dadka caynkaas oo kale markay yihiin ama bulshadu ay sidaa tahay hal qof oo dana leh siyaasi ha noqdo een macnaha oday ha noqdo oday qabiil ha noqdo een kuwaas ku gabraarta een waqti hadda laga joogo een 30 sano oo ahayd in runtii de 7 culadeed oo Soomaaliba caam yeelay oo waqtigii 90-yadii culad baahsan baa heeraha ku dhaxmartay in jiidaha galbeedka in kadib in yani markii TPLF ay soo gaadhay deegaanka Soomaalida in waxay dhex dhigtay heshiis in lagu caalamaalay in oo in yani heshiiska waxa ugu muhiimsana in reerihii degmada wada degayay oo reerna oo galbeedka degmada dego reerna oo een barigeeda dego oo daaf masiba laga dhowray labada reer ee halka dega oo yani dad is dhalay oo saa sheegayo de een gacal iyo xigaala oo waa reerka Samaroon iyo reerka Ciise een yaa degmadan een wada dega oo wada shar gareeya een marka een heshiisidii marka ay TPLF halka markay ugu timiday iyadoo dagaaladaas ka socdaan oo dadkaasi ay yani meesha ay ka jirto arin murugsan ka jirto heshiiska ugu muhiimsanaa ama wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd
إن إن دقمدة دنبل إن يعني أي كسر نقطان خيره إن عيسى مر كاميشا لقى بعصر دقمدة أي كسر نقطان يهي إن معناه خير كسر مرهون عارين كهوا قبلي هالشيء كا دولة ديتول بيا جو بجو كايد وقتها ووقت هلال ده هولان كرو وعي هاد 93 94 يعني واحد قطبته قوم يمسن بكم هذا هاي، وهل كذا لو حلو بيج الصبح الفرو صاصي هاي، سلاس اللي هو شيء، لبدي يعني بيلوت لبدي دنا سلاس صحيحين يجو خالكوه، إدنا أنا خصب، قطب ككلا وحوها، وح الوكل السمي، حد بالوكل السمي، حد الوكل السمي، حد كاس وحوها، توج الدنبل حد كذن كدير دبا كحي جبوها يا لوكلا سمي وذك ذك دير دبا كجب هيكن يا لوكلا سمي توجع أي حد لوكر دقي سلاسي بشع يسند دمبل كسود دقين يعني مجال أهان وعادي لكن دقان أهان إن يوحي بير أه توجع إن دمبل دنا كحي جا إن دير دبا كحي جا هل كاسة حدود لوكر دقي صدق كاسة سلاسة أمريكا إن lagu caana maalay marka wali inkastoo aanu helin agreementka oo aanan gacanta ku dhigin laakiin waxa laga cidii u baahday waxa keenaysa xafiisada dawladda heer deegan ama heer federaal waxa keenaysa dadkii labada dhinac ee heshiiska duqeyda ka ahay goob jooga waa intaba waxa keenaya labada arin marka ee degmada barigeeda iyo galmeedkeeda kala degan yani dibka hadda jira waxa wada reerka galbeedka wada marka su'aashaadi weydiisay hadan soo dego reerka galbeedka ayaa wada in macna oo macna galbeedka dambal ah yani oo isleedahay yani wax ogay in awood siyaasadeed bay siyaasad bedelay isleedahay oo dhul ballaar u soo tafaxayti runti in oo de marka aad eegto macnaha reeruhu dadku way ku galagal fiican xagga siyaasadda oo hadda muxuu ahaa aadan faarax ninki madaxweyne ku xigeenka ahaa halkan deegaanka wuxuu buuxiyay booska ay gabadha banaysay tikreega ahayd khayriye ibraahim oran jiray ay banaysay ayuu buuxiyay maayarkii dir dhabana waxa loo soo bedelay inuu noqdo madaxweyne ku xigeenka mustafa akhtar noqdo guddoomiyaha shan niile walaf isla reerka uu weeye يعني واحد مودا مركا إن أود كلا جرتين ذا لفتي وحاجة ضمن كرجي حيسة يا جرتها وده ما عمله صومر ذا لفتي ومرش شو قاعد وحيران يا بجرتها ودون تي توب يصومر وحي صومر يني تبوت إن مركا اسمه من المجال ده دير نبل لفتي جوا وين كسر دتك ودقيني هاي حضنا إن ده أتصل هذا هاي سامي سياسي ده بكيرسة أو إن لفتي ده يعني واحد مركا دير إكتو إن بعد إن يعني وحوجي واحد أركيسة إني وحوجي سير بدات awo siyaasadeed bedelay marka ay hadda qoysas ka soo barakacay dhinaca canfarta oo dagaaladii canfarta ka soo barakacay yaa la doonayaa hadda in lagu deegaameeyo marka degmada dambal waliba ma aha dhinacii galbeedka dhinacii bariga ee beesha ciiri deganid ayaa sidaan warka ku hayo la doonayaa in yaa ciidamada la soo kaxaysto yaa cagafii oo markaas la doonayaa halka in laga baarihii dadku iska deganaayeen ba cagafii la rabaan la geliyo marka wadankii bariga waliba magaalada marka taalaftigeeda wax markaysa in de arinta caynka marka ay qulqulatooyin saa u jiraan dadka deegaanka ama qabiilada meesha way degan ay isku dhacaynkaas oo kale jiraan ama damac caynkaas oo yimaada wax weey maamulka meesha ka jira oo ka dhac gala laakiin waxa markaysa madaxweynaha dawladda deegaanka laftigiisa inuu hawo horeeyay inuu yani oo de masuuliyintiisa gobolka shan ila ay arinta fulilayaan inuu qayb ka yahay ba ku soo baxayso sawirka ay soo baxay marka arinta tafsiirina waa sawir وأنا رنتي إن وأنا واحد إن تروي إن مركا دت قريه هوجي إن دمبل لغو قبض ذي بعشرة وإن رده هاي معناها ده قال لي أيام بعدين إن تاس ومشكلة ده حدت هاي قوي إن لما حليني لا يمكن إن وأرين علاج بحسن دليل كرتا إن أرين طلبات يجون هالك كتير
وحوي إن دوني يدك إن يدب إن برنامج كان كجيب بوسدان هذا بلوغة إن وحوي يعني واحد ترى رنتي جوح بقى ترى أما درين بيراها كلا دكان قبل كاشيني إن كواسو يعني دبسنا يوم ما عن قبل كاشيني له أو لو بدلي ستي مرا يعني سي قبل كا متخيرات لو صوره إن قبل كنا رنتي إن ده واحد دكا إلا أفر بلوط بقى قبل كنتي هل بل مدكتو يعني ما كشين إلى الله يرحمه بس هو حاول قاطع يعني هل بالبكتي وقاطه إن قبل كم واحد دقة إن سمرهم وضمبل إن كده دقة إن ولب ما أنت أقول بالعالم غرغرة هو كده دقة إرر يقاطه كده دقة إن وحوي يعني هوي ملبو كده دقة دقة ما ده الله يرحمه إن وحوي يعني يعيسو إن صورة دقة موين كأنت كله دقة اسمه من المجال هدير دبا 40% ee Soomaalidu leedahay en 40% ga Soomaalidu leedahay deew en waxa weeye dir dhaba Soomaaliduna way wada degtaa qabiilooyinka wada degana waxa en ugu turoon saddex qabiil waa Ciisa gada Gursiga iyo Gurgure iyo ugu turoon laakiin waxaad moodaa ina baalihi kale yani siyaasiyad ama en dadir dhaba iyo Jabuuti oo isku furan laftigeed en wuxuu geeyay la hareeyay baad moodaa Gurgure waa u batay in la hareeyay moodaa en waqtiga sida ay tahay hadana ay tahay yani de belba marka magacii waxa uu la baxeen city iyo uu la baxeen en waana magaca en waxa la bedelay waqtiga abd ilay ba la bedelay iyadoo en yani beeshaasi sidii magaca loo bedelay yani yani de waxa uu kaashatay iyada laftigeegu waqtiga en xukuumadda Jabuuti ba uu kaashatay waa wax iska jirto oo loog yahay een city waa buur ku taala deegaanka beeshaas digtay weeyaan oo halkii lagu sameeyay xeerka doosha ciise way that's why marka gobolka lagu bixiyay magac laakiin dadka qabiilooyinka meesha degana ma ogola magacoogii bay dooniyaa saxda ah mar hadii maamulka hore isbedelina waxay filayeen in magacii gobolka lagu soo celiyo filayeen taasi wali ila hadana ma dhicin marka een hadda maadaama isbedelay marka in gobolka magaciisa hore lagu soo celiyo ayay filayeen colaado yani imika ka taagan een waxa hurinaya een si hurinaya dabka ku sii qabanaya arintan een waxa weeye waa maamulka gobolka Shiniile weey oo reeraha aan Ciisa ahayn ee gobolka degan weerar cad oo beegsiya ku hayay ruuhanti een iyaguna waxay yani ka shidaal qaadanayaan een madaxweynaha kiilalka Mustafa Ciidar ka shidaal qaadanayaan oo darkaysa inuu daacad ka yahay arintan een wiilka hadda gudoomiyaha ka federation-ka ku sheegay een nooca Adam Farax ayaa ka aktar oo hawshan yani metelaya madaxweynaha Jabuuti ba qaybka een marka nimanka nin walba kubada wuxuu ka ciyaaraya position uu isleeyahay kursigaaga ayaa dan u tahay buu ka ciyaaraya marka laga eego dhanka aad farax een isaga ay reernimo u taagan tahay mooyaan oo maanta ma islaam booskan aad joogto suurtagal ma ka dhigaya inaad gacan dawladeed u adeegsato een dad kale si aad u dulmido ama dabiil kale si aad u dulmido yani waa halka ay u taagantahay isagu laakiin sida saxda ah waayay inuu yiraa maanta yani dadkaaga iyo deegaankaaga ma u heelin kartaa jahliga haraadka korontada caafimaadka biyo la'aanta wada xumada iyo magaranaysa ma wax ma u tari kartaa inuu siraabeyd halku isleeyahay gacan dawladeed maanta dadka mooga yani waa arkaysa imika sida wararkan keenayna xogta tobol kaashin leen ma xogta inta tankeerina waxa kamida een macna error meesha la dhahdo een gurguray halka digan een nin gurguray ayaa beertiisa lagu dhex dilay kadibna la gubay ya een mulidad baa lagu laayay yani waxa soo dhana waxa ay qoyinka ilaa hadaan helin inay jiray weey een yani dambal waxay qorsheeyeen een yani kudladaasi ama kooxdaasi siyaasada yani ku baahday waxa qorsheeyeen in shacab badan la laayo laakiin way u hirgali weey waxa la geeyay ciidan ciidanka dawladda deegaanka Soomaalida okay madan johar mad maglisa adkaaga wuu naga go'ay johar mad maglisa ah ku soo caawo ka go'ay ku soo caawo gabadhii baan ku soo ku sareynay جوهر من المغلسة عدك هذا ما مغلى عدك هذا عدك هذا ما مغلى
الو جور من مغلسة. من مغلسة. ها اوكي انو سو غنانات جب جبدي بين كوتشرنا سو دوو اوكي وانا وهي لكن دارو سفي عن يقوم موضوع لكن ما عرفت وينو موضوع كوسو انو سو غنانات ان شاء الله ها ما هو سو غنانات ان معناها ماشي هذا واحد كتير عيد كل يوم بوليس كان لقيه ان واحد يتمرك القلتون كعين كاسو كان دعانا مدرسة الديكانك ماشي اكو هذا نوري اي waxay isku afkaran waa inaan isku dhacaan waxa way maamulka meesha ka jiray in waa inuu arinta xal raadiyo weeyaan laakiin ma hayo dhinaca la safto hadda laakiin waxa meesha ka muuqata inuu mustafa ay tahay dhinaca la safan yahay oo ciidankiisi oo hal dhinac xidhayo hal dhinac uu caga tuuleenayo dadka qaar ma garanaysa dhaawac iyo la gaarsiiyay marka arrimahaasa hadda meesha ka jira waxa kale oo jira in xafiis yani xafiiska maleeshiyada gobolka shanid la saan ان حقت قاين هبه نمر لگه قاداي خوب او ددكي اگا كنولا بيشا كلي اهيد قلبيدكا دنبل لو قيبيي او ساي يعني ولا دغالمان ان بيشا كلي ولا دغالما وها سو دني وها موجينيا يا وا علامده موجينيا ان يعني اف اف بلا دغالوي ان او مدح لا اسكو لا اسكو غيلينيو كو ودا غنعسنيا اي اسغورسنيا اي اسمرتيا يعني وا علاد وها ويان نس سياسي كفاية سنية مدة سياسي كفاية سنية وي ومدة حل يسوق لي بل كان روح عن قباعات كان نقول وين حل كر هذه نين قبل كان إن حرق فهم ترى أنا حل كوضع هذه نين إنه مرؤون دجال به كقرح دون أنا وصاصا قبا إن كل اللي أرمتها عن كهل لي أنا إن إلا هي يعني نما كان سياسيين تاه هذا النقطة مصطفى أكتر يوم مدة حولها buutaan lahayn in iskamali hoone waa arimaha afrika ayaaba caynkaas sideedaba oo saay kursiga walaashadaan mar walba waa inay ka shaqeeyaan in qulqulatooyin ka shaqeeyaan waa inay dadka ay maamulaan gaajaysiyaan yani qaacida waxa jirta ayaga lagu maamulaa jirta oo ah in ayaga haddii dalgiso u seexanaya habeenkii reerka ma ilaalinayo laakiin waa la gaajaysiyaa habeenkaas oo dhan waa ciyaayo waa weey in wehdaas u haynayaa ya marka dadka ay maamulaan dadkan adaragtay een waliba khaasatan afrika soomaalidu hawsa daraadaan een yani qaacida waxa jirta ay dadka inay gaajisiyaan oo aanay horumarkooda iyo magaranaysa een ayna ka shaqeynin iyo wada noolashooga iyo deganaashooga iyo waxbarashadooda aanay ka shaqeynin iyo noloshooda ya marka een arrimahaas dadka riixaya mustafa laftigiisu een waan ognahay arrimaha hadda rabo inuu kolba reer garabka saaro oo aw reerahan in madaxa isku galiyo saas kugu maqnaadaan waa waxan ognahay weey arrimaha sababaya warinta u sameynayo waan ognahay waan ka dhigsanahay sababtuna wax kale ma aha sanadii hadda ugu dambeeyay waxa jiray sharar ba jiray qoladan dalka la yiraahdo in ay isku yimaadeen ba jiray oo ay golo ku sameysteen oo ay ku amaamudayeen inay midnimo sameeyaan oo si ay iyaguna talada dawlad deegaanka qayb uga noqdaan oo ay markooda u maamulaan deegaanka uga muuqdaan ayaa jirtay marka taasi si aanay meesha u imanin mustafa waa inuu beelahan dirka qaar ka mida gacasaar la yeeshaa kuwa kalena au fogeeyaa dabeelina iyaga madaxa isku geliya marka arrintaasina waa arrin jirta oo dowlad deegaanka arrin baa jirta heshiis bulshaa jira oo sidan soomaaliya unbuna cadayne oonan meel ku qorayne 4.5 ka ah 3.5 waxa baa jira marka hadda waxa qaar baa ka baxay meesha sida yani qaabkii wadaaga ahaa saamigii dowlad deegaanka qaar ka baxay baa jira waxa jira iminka xisbi buu lahaa deegaanku dowlad deegaanku xisbigaasi dir baa ka ahaa guddoomiyaha ku-xigeen kana daarood baa ka ahaan jiray mar walbana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa madaxweynaha noqon jiray deegaanka guddoomiyuhuna wuxuu ahaa dir buu ahaa baarlamaankana hawiyaha qaata five kuna waa beelaha kale marka hadda taladii waxay ku soo ururtay hal beel oo fulinti haysata ku soo ururtay beelihii kale la haba yaraatay ma jira marka si aanay u imanin midowga dirka aanay meesha u imanin
وأنا أدرك وحسكو ويدينين وإن طلب الدولة ديجان كوهم جرين وإن المد ونقولن وإنه بيلها درك قار يسوي قاعصار لي إيشا كوا كرنا أو كهرجية ومركا كل بقار لصفتها مركا قاعدة سلفت كذا تفتها ثم دحونها تبوا تلفت كذا الشقي إن أنا رامز كسوق بنا ندي إن سلفت كيسو وحويان هل كان كم مرنا وأن أبنه هاي اللقطة أو كل هاي ويا مرة والله مالبو كغفرة بيشس أمر هيركيس كغفرة آه كغفرة صوت روح كلام أي واحد سيتي لبقيس أو بقرتو يا وهذا بيرها كلا جود عيسنا أي يوم مرة والله بكون ما قنادا مالك كلا يوطع الله يدب ودع كتير كا إن أريما ساتيرة ودوس كوبر على سنين مكا أنت هذا كبير حن باقا قدام بيجي ودرس بروسيا دول ديجان كا قبل كهربا جودان سوماليدا درتا سو عصبوناتي محيطها aan runtii horta een baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa anuu een dadka ku dhaqan degmada Dambal oo ah dad een madax iyo timo ah oo aan marna kala maarmaynin anta istilaan bari weeyo weeyo shii yani intii een intii dhimatayna ya u soo noqon may anuu waxaan oran marka een walaalahayga dadka een reer Dambaleed waxaan oran lahaa gadaalo fariis waxaan ها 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 nabad gelyo ka shaqeeyaan oran lahaano taasan u dir laha baaq xukuumadda dawladda deegaanka waxa oran laha war dadkan cadaalad u noqo madaxweyne Mustafa Cagtar intuu joogo muddo yar buu joogayaa meesha waxa oran laha dadkan dhaxdhaxaad u noqo haday horumar tahay iyo haday een macnaha een wax kasto ay tahayba dadkan waxaan oran laha een dhaxdhaxaad u noqo cadaalad ugu shaqeeyta joogto taasan oran laha een dadka Soomaaliyeedna een runtii de anigu een waagii aan yaraa aan iskoolka dhigan jiray in deheesiga aan iskoolada qaadi jiray in heesiga tawriga ee kaan kun ma ahayn kuwa wadanigana wala nabar jiray oo dulka Soomaali galbeed anagu waxaan u naqaanay waligeeyba ilaa haddana aniga ugu laxamadan inuu yahay dhul laga maqan in waxaan oran lahaa niyo waligeen de horta ka caajisina inaad xornimo qaadataan ama dawlad noqotaan waligeen maskaxdiina ka sii deynina oo in heesiga waaga aan qaadi jiray markaan yar yaray iskoolka markaan galayno safka ku jirro si xasuustaayo in waxa kamid ah in danood iyo wajeer waxaan doonayaa inaan duulo oo danood iyo wajeer dir dhabi her dalka yeeyay laga dhacay dib u soo cishaa yani wali waa haysan si xasuusto in ana wajeerna waa hay'ad Kenya halkan danood iyo dir dhaba iyo herna waa in waa qaybta kale marka runtii waxaan oran lahaa in gobolnimadaasna in maanka ku hayo insha Allah de siyaasiyan ha noqoto adu qaabo badan oo insha Allah de lagu heli xornimada lagu heliya iman doonta insha Allah laakiin yaa laga in ay digan ama la rajo digan insha Allah aad iyo aad baad u maasantahay inta aan ku shaafmeerina barnaamijkeena maanta ay harawa maanta barnaamij taxanam noqdoona idan maalle cid ala la cidi doonayso inay qayb ka noqoto dhabaan guud ahaan dadka dawladda deegaanka degan waxa inagala soo xiriir karaysaan airotv@gmail.com halkaasna wixii talo iyo tusaalaad nagu soo gudbin kartaan mudane Jowhar Qalinle aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa sida nagu ogolaatay inaad qayb ka noqoto barnaamijkeena maanta harawa maanta mahadsanid